بنام بحلو قصو هر جيدو دولة دا سوماليا يا مانتا كدا عاي حافظة كترسان قبالكا بنان دير عي مقالة دا مقدشو وحاوركن ييجي محمد حسين داعد فرماجو ها اقول هذا دورة شادا يو ديدين ومدى كميد هنغضو ايه كاليقي تليا دالكان ما انفعايا وها انفعايا او شانتا سومالي سوكيني كرا magalada muqdisho waxa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka xiliga dawladda ay ku wajahay sawiraha doorashooyinka dalka waxaana dibad baxan dhigay dad shacab ah oo ku kala yimid degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir dadku waxay wateen boorar ay ku dalbanayaan in dawladda federaalka Soomaaliya ay xiligan ay wajahdo doorasho lagu kala soo yahay kuna dhacdo waqtigeeda hooyooyinka ka qayb galay dibad baxa ayaa qaarkood waxay wateen boorar ay ku qoray yihiin dalalladii la geeyay ee la tiriya in dawladda federaalka Soomaaliya ay meel ku sheegto waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dibad baxa ka hadlay ee kaliigi taliya dalkan ma anfacaayo waxa anfacaya in oo shanta Soomaali isu keeni kara waqooyi galbeed NFD Soomaali galbeed aan doonina Soomaaliya hanoolaato kaliigi taliya hada ma doonina Soomaaliya farmaajo hada bismillaahir rahmaanir rahiim بسم الله الرحمن الرحيم من ربنا كاليتالية من ربنا كاليتالية معم سيدا لقول ردي فرماجو ها اقول هذا دور الشر يو ندين ومدى كميد هنغضو ساسان كو مصلحة يا من ربنا نكو لب غح من ربنا دقال من ربنا غح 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 من ربنا فرماجو هيا لوحل الليه ساسان كو سوكو بايا هلكاس كديبا فرماجة مربني هلكاس كديبا أنا لا أتى أوجدين. كل يستلي دوري بينه إنه ضل كبح عن دوني أنا فرماجة دو كرسي وسقط كيو وعن كقاضي دنا تلا بشر يا مقرد. وعن عصرينا إنه كرسي وتقال دوري بينه إنه ضل كسكعب حو سدك تقال وقت تقايا ما أنت مدارات كينو ما أنت أوكس على يا. حبنا معارض كي يصدق المشاريعين تقول حيستوي نو سور جدا doorasho aan lagu kala soconaynaa samalkaana aan la ogeyn waqtiga ay dhacayso kana dhacdo Soomaaliya waxayna ka digeen dhowr jeer in doorasho gaar ah ay ka qabsoonto Soomaaliya maxamed xuseen axmed artiin muqdisho